قدوانك شرفت له لبدا قوله اللي بعنا له شرفت له إذا لهنتم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب وحمر لبعض أنت شرف يا هين أنا جنهاري ما أدو أنا جو يدين سوق بدينا يا ورد الحين آدو كوبن أو كسب سن حساب هركة سنة ميزانية ذي بدل لبدا كل يصدق حيلا تنكا وحا aan ku koobi doonaa warbixintaydan maadaama ay yado faahfaahsan la idin qaybiyay inaan guud mar aad u kooban ku sameeyo madaxyada ugu waaweyn ee xisaab xirka oo dhanka dakhliga iyo dhanka kharashka miisaaniyadda wasiir xiraalaha waxa jira sawaxan badan marka idinkoo maadsan in la dhageysto wasiirka hadalka uu jeedinayo mudanayaal dakhliga sanad miisaaniyadeedkii dhammaaday bishii December 2023-ka dakhligii soo xarooday ee xisaab xirka aan ku soo gudbinay guud ahaan waxa uu gaarayaa ama waxa weeye 746 milyan oo tilmaamaysa inuu yimi korod weyn oo dhanka dakhliga gudaha ah sidaa la socoteen dakhliga gudaha waxaynu odorosnay sanadkaas inuu noqdo 283 milyan halka dakhliga soo xaroodayna uu noqday 392 milyan oo dakhli ka badan 60 milyan oo odoroska ka sarreeya in sanadkaas uu soo xarooday runtiina iyaduna mara kale u ah in dadaalada dakhliga iyo dardargelinta dakhligu ay runtii midho dhal yihiin si xawliyana runtii ku socdaan walow weli kharashaadkeenna joogtada ah ay aad iyo aad uga badan yihiin dakhligeenna marka aad labadaa isbarbar dhigto laakiin korarka dakhligu samaynaya uu ahaa mid runtii aad u xawliya sida ka muuqata xisaab xidhka buuggayda hor yaalla taasoo tilmaamaysa in dakhligu kordhay 525% dakhliga guduhu halka dakhliga guud ee miisaaniyaddu markaad eegto oo isugu jira dakhliga gudaha iyo dakhliga ka yimaada deeqaha dibadda uu isagu hoos u dhac ku jiray maadaama oo deeqihii aan filayn ay hoos u dhaceen sanadkaas 111% laakiin dakhliga guduhu uu runtii koboc weyn sameeyey oo 125% ka rasmiga ah ee lagu tashanayo ana uu yahay ka gudaha ee muhiimka dhanka markay timaado kharashaadka kharashaadka sanadka miisaaniyadeedkeenaasi uu ku soo xidhmay waa 782 milyan ood ka arki doontaan buwaagtayda hortaalla oo iyaduna tilmaamaysa si fiican loo maareeyey kharashka dowladda maadaama uu ka hooseeyo kharashkii ku talagalka ahaa eed noo ogolaateen inaanu galno iyadona in kharashaadka runtii la maaraynayo ayay sawir ka bixinaysaa aad iyo aad u fiican kharashaadkaasi madaxyada ugu waaweyn ee u qaybsamay waxaa ka mid ah sida caadada miisaaniyaddeennu waxay u badan tahay inta badan ama dakhligeenna guduhu waxa uu galaa waa mushaharaadka hay-adaha dowladda shaqaalaha ciidamada iyo mas-uuliyiinta kharashkaas 40% mushahar buu galay hawl socodsiinta howlaha dowladda 19% kharash ah ayaa ku baxay howlaha bixinta adeegyada bulshada iyadana 18% ayaa galay meelahaasaa runtii uu kharashkeenna culayskiisu fadhiyaa waxaa kaloo iyana xusid mudan sanad miisaaniyadeedka xisaab xirkiisa aanu soo gudbinay hadda aan ka hadlaynaa soomaaliya waxa ay ku guulaysatay inay gaadho barnaamijkii weynaa ee muddada laga soo shaqaynayay ee dayn cafiska oo bishii December 2023-kii aynu xaqiijinay in laynaga dhaafo dayn dhan 4.5 bilyan lacag ah oo iyaduna runtii
حساب هيركو وموشنايو تفضل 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 marka la is barbar dhigo culayska deymada dalka saarna ee sanadka ka dhigay iyo wax soo saarka guud ee dalka oo GDP ga lagu cabiro culayskeena deyntu wuxuu ka ahaa 4.6% GDP ga ama wax soo saarkeena guud hase yeeshee markii deyntaas la naga dhaafay waxa uu ku soo ururay 4.6% deymaha la inagu leeyahay oo ah waxyaalaha inta badan dalalka iyo hay'adaha carabtu ay inagu leeyihiin oo aan dhaafin oo ku haray bugaagteena laakiin marka la qiimeeyo heerarka lagu qiimeeyo culayska deymaha oo loo yaqaan debt distress waxa aynu nimi heer loo yaqaan sustainable oo heer ah inaynu maamuli karno oo aan culays weyn ku ahayn dhaqaalaheena guud marka la eego hase yeeshee wali maadaama dakhligeenu kobac sameynayo oo awoodeena deyn bixintu ay aad u hooseyso taa laftigeedu culays gaara ayay ku tahay marka waxaan runtii aad iyo aad ugu dadaalnay inaan dawladdu deyn gelin sanadka aan joognay iyada oo laga shaqeyn doono in la dhiso shuruucda iyo siyaasadaha lagu maareeyo deymaha ee dalku u baahan yahay oo siyaasadii koobaad golaha wasiiradu ay ansixiyeen bishii hadda la soo dhaafay ee toddobaad mudanayaal iyo marwooyin waxa aan ku soo koobayaa intaa warbixinta guud ee xisaab xirka sanadkaas 2023ka laakiin waxaan rajaynayaa wixii dooda iyo faahfaahina in akhrinta labaad aynu geli doono diyaar baan u nahay wax kastoo su'aalo qabtaan inaanu ka jawaabno haddii alla idmo aad iyo aad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.